وطاي داوديال هلكان نقل سوطان بيج كتلفوكا قران كسوماليا waataay daawadeyaal halkaan nagala socotaan waa biidka telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaan ku soconahay rimida iskoolkiisuaataahiye oo ku socda madbax loogu soo horjeeda dhacdadii 28 December ee maleeshiyaadka al-shabaab ka geysteen excontrol abqooye halkaa maanta waxaa isugu soo baxay shacabka ku nool caasimad maqsooda oo ku kala yimid 17 degmada gobolka banaadir sidaa daawanaysaan daawadeyaal dadku waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin mahadsanid madaxweyne rajab dayib ordukaan iyo boorar kale ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay kaga muujinayaan dareenka Thank you.
وصعدة إسكاجتوين كبجاج كبير كبرقل وحن ألقى مني بإذن كتعسينة ببطيدي كبع على إكس كونترول وحن لأنا هيدوكا سبعي أربا نروح لما هيد إلهي مبا أنا ما عدت أرنكا سقدري إذو أحكي بدين كرتنا بيجي لدوكا سمعجيش يلا بيجي وحن إلهي مبري نهيتي دمتي إن إلهي كل حريشت وإلهي قبل دولي ما رأيته وكسيو كتاب دولة إنتي كلها وعدتنا إلهي بوكسيو وحن ماتر هل كان أمي بربيو قاس كان أرنكا سمارت كبعي قادمه sidoo kale maantay xubnaha maashaa ka yaraa waay magaalada dhibaato kasta oo ka dhacda qarax kasta oo ka dhaca bajaajilu wuxuu ku yahay lambarka koowaad oo ku dhinta haddii uu horeeyo qaraxba oo dhaca ama laba bajaaj ama saddex waa kan ugu hadii kale waa ka badan yahay dibka labaad oo nasiin saa wuxuu yahay waxba uu kala kala xaraamba maantayna oo bajaaj ka yaraa ku gubata iyo nafti qofka oo meesha lagu waayo marka dibka ugu badan wuxuu ku dhaca waa anaga waxaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa magdhow inay dowladdu si qaasa in gaara lagu fiiriso waxaan ognahay inay meelaha markay tagaan bulbulka ka dhaca dhibaatada ka dhaca dadka lagula qoobo loo sameeyo dibiyo qaarkood loo sameeyo waxduuxinay magdhow loo sameeyo garab qabasho loo sameeyo annaga bajaajilay haddaana cid wax na weydiisa malaha cid wax noo qabata ma hayno cida maxaa khasaare inay biyo ma hayno meydkeena meesha ku dhaca lama waayo xataa iyadoo dhibaato jirin haddii aan dhibanno cid iskama weydiisa male waxaan codsanaynaa dowladdu ha ogaato anagu waxaan ahay dadka membershipka ka iskaashatooyinka gobolka banaadir haddana dhalinyarada waddanka ah dhaqaalaha ugu badan waxaa soo saara dowladda waa lambarka kuwaad lambarka labaad waa iskaashatada bajaajka bajaajleyda waa dadka ugu badan ee dhaqaalaha soo saara oo canshuuraha laga qaado haddana waxaad moodaa dowladdu inaysan naga warqabin waxaan codsanaynaa inay dowladdu aad nooga warqabto arrinkaasna wax ka qabato yalla waxa soo baxna waxaan intaas ku galaynaa waxa weeye dhibaatada soomaaliya way soo noqnoqotay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa farad qaadkaaba inuu ilaahay noo furo midda kaleet waxa weeye dadka meesha ku jirta ama waa ugu horeyna ama waa ugu badanna marka insha allahu waalidiinta soomaaliyeed iyo hoyooyinka iyo aabayaasha wixii wiilal iyo gabdho wadanka meesha waa u taxsiyeynaynaa waxaana leenaa mar labaad mar saddexaad inaa lilaahi wainaa ilahay raasicuun allah ugu qarisina in dibka dhayanaas ku dhaco aanan wax laga soo qaado dowladda waxaan qabsanaynaa waxaana hay-adda iskaashatada xafiiskooda ee gobolka banaadir ku furan yahay in wixii dhibaato ah oo dhayanaas ku saabsan dadku u doodayaan nahay u hadlaya waxaan xusaynaa inay nala soo xiriiraan wixii dhibaato ah ee caqabada jirtana aan kale aan kala qaar qaadanno nala jargareeyaan ka xusaynaa saas daraaddeedna in wixii xafiiskeena iskaashatada banaadir ah aa iskaashato I'm not going to do it.
meel u jeedaan dadka boorar aad tira badan ay wataan oo ku qoran yihiin qodobyo ugu soo horjeedaan. Thank you.
بدن عندها عاد كوخروح بدن دولت بلادين تصعب حيث طبيعي تمك تجنو برنامج تاعين هو المقلايا هو ما العلينا ما في فيها عرضت على فيديو كان السؤال جنسية وعرضنا هنا مسحوسينه إن أمانتي عن عبارينه فرصة الحلاوية برنامج جوتان والقوة بروحها إلا هي برحتة كرام كانوا وعتاريين إلا ما هي الدفردية قبل كانوا ويسايا وحشرفنا إن المانطي أشياء استعمل حركة أنه مطيع قريسا إن كتشها لحالك الحلاوية وعربا ويمغل أيام وضع برنامج تاغنة ويقع نتير قوليانا وهذا وحاتين قبل قصة وبحي إلى عمباريان قول كغان قولتي الحلاوية وقوي
Thank you.
الله وينك يا من أول Thank you.
كاهي أو كده عيد بذبح ولارن ولا وصل جد دعوة. يوسف بلا لنا. يوسف بلا أحمد سعد. إذا ما تبان بيد البوليس كسام عليه ده يقرأها يسي وتنيتا وحنا كسرنا قديم إذا جرى أي مشكل بوليسي وما تسوقس بحن شعب كون العاصمة متشكك اللي متقنين كطبيب دوم كدك ما يقبل كبنادر تذكى أي واحد وتم قرر يكحر ليه القديقيو يقدس جدا واحد نمتين كشباب دعوت كدا عشتي لا تكي زين بحسن كان هذا بروك سالي دوم حال كان سوكر دوم dalka dumaha gobolka banaadir shiiro oo ka qayb galay ama shacab Soomaali barankooda
Yeah.
شعب كانوا على جنبها سدح
soo qabtaan oo milyanba inaan doono laba rabo arkaa kooxda iyo ninkaa dinkala dhex baxaya kooxda ku caaqabtay diisa baasado Thank you.